صدنك أكتوبر لبكون صدح يلباتن طلس كعيدين كبوليسك صوماليات مقالة مغدوشو قدهان دالك حاردها أمان إن بدقلي آد بي ودقيهين دنور بنا دالك آد بو أهياك سيهي منجران واحا سرد أه وهذا تاغن ودالك دنور با دنك أمانك إن بدقلي آدك أي تاغن مجران دنور بحسلوني دالك آد بي أفرسا waxa la socotaan inay socdaan howlgalada la dagaalanka khawaarijta iyo waxyaabaha kale ee liidka ku ah amniga iyo xasiloonida umada Soomaaliyeed ee si guud markaan idin kugu duurxulo cimilada dalku aad bay u degan tahay maadaama lagu jiro xilli roobaadkii dayrta oo dayrtii ay daayso dayrtani way ka duwan tahay dayrihii hore aan u arki jirnay oo way ka biyo badan tahay si kooban maamul goboleedka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed labaatan iyo afartii saac u dambeysa gaar ahaan gobolka Bay magaalada caasimadda ah ee Baydhabo waxa ka socday roobab waxa ka daayay roob mihiigan ah oo ay ka dhasheen daad iyo fatahada ay ka dhasheen sida kale xaaladda guud ee cimilada dalka aad iyo wanaagsan tahay waxaana la filayaa roobabkaas mihiigaanka ahi inay dhawaan ka dhacaan ama ka da'aan dowlad goboleedada kale ee Jubbaland iyo Hirshabeelle hase yeeshee waxaa laga baqdin qabaa in ay sababaan fatahado iyo maxaa la yiraahdaa ay daadad ka dhashaan sida iskaashiga aan leenahay hay'adaha ku shaqada leh aan uga helnay si guud degmada Cadale ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo nawaaxigeeda ama deegaanada hoos yimaada ay in dhowaalaba ka dhacayeen dagaal beeleedyo iyo dagaalada ahli ah oo dad walaal ah u dhexeeya ay ka daayeen ay ka dhacayeen ayaa ciidamada kala duwan oo ciidamada amaanka hay'adaha amaanka ay siyaabo kala duwan ku gaareen ciidanka booliska dowlad goboleedka Soomaaliyeed Hirshabeelle iyo ciidanka booliska federaalka ah ayaa markii hore ku baxay oo goobta gaaray waa la kala dhex galay dadkii walaalaha halka ku dagaalamayay sida kale hay'adaha amaanku waxay direen ciidamo kale oo xoojin ah ayaa loo diray oo sii xoojiyay goobta si amnigu uu u noqdo mid lagu naalan karo guud ahaan dalka gaar ahaan magaalada caasimadda iyo dalka dowlad goboleedka xubnaha ka dowladda federaalka ah laga soo bilaabay 26kii bishii Oktoobar 2023 ilaa maanta oo 30ka bisha Oktoobar ah waxaanu ka diiwaan gelinay ama hay'adaha amniga gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ka diiwaan geliyeen dhacdooyinkii ka dhacay magaalada caasimadda iyo gobolada dalka oo isugu jiray dhacdooyin dilal ah oo intooda badan ay khawaarijtu geysatay dhaawacyo tahriibin kufsi oo dhammaantood ahaa dhacdooyin ama falal lid ku ah amniga iyo xasiloonida umada Soomaaliyeed hase yeeshee dhacdooyinkaas oo dhacay wax saameyn guud ah kuma aysan yeelanin amniga iyo xasiloonida guud hase yeeshee waxay ahaayeen dhacdooyin amni darro ah oo dhacay markaan ku bilaabo magaalada caasimadda ee Muqdisho gaar ahaan gobolka Banaadir deegaanka Dar es Salaam 25kii bisha Oktoobar waa halka dhacdo ayaan ka qaadanayaa 25kii dhacdooyinka intooda kala dambe waxay ka bilaabdaan 26kii bisha marka 25kii bishii Oktoobar 2023 ayaa abaarashantii iyo bar subaxnimo ayaa mid ka tirsan qawaarijta ama qof nafti halega oo qawaarijtii uu waday qarax uu ugu talagalay ama miino ugu talagalay IED oo ugu talagalay inuu ku dhibaatooyo shacab Soomaaliyeed waxba ka galabsan ayaa dhagartii isaga ku laabatay oo qaraxii ku qarxay waxaana meesha ku tawafay ama ku nafwaayay qofka qawaarijta ah keligii mana jiraan wax khasaare oo ka shacabka ah kasoo gaaray degmada Xamarweyne gaar ahaan wadada VAH jito ayaa 26kii bishii Oktoobar 2023 labadii ama 8dii iyo 35 daqiiqo ama 8dii iyo bar ayaa guri ku soo dumay balakoon guri ku soo dumay dad guriga deganaa waxa ka dhashay khasaare laba qof ah oo iyaguna dhaawac fudud ahaa isla markii gurmad caafimaad loo fidiyay wax khasaare inta ka weyni kama ina dhalan degmada Wadajirin gaar ahaan waaxda Timacade ayaa 26kii bishii Oktoobar 2026 abaara 6 saac iyo 20 fiidnimo ama siqda dhexe ayaa khawaarijtu waxay si dhumaalaysi ah ku xirtay miino guri qof muwaadina uu deganaa gaar ahaan qof xeerraaliye ah ayay gurigiisa ku xireen miinada way qaraxday wax khasaare ah oo dadkii guriga ku sugnaa muwaadiniinta Soomaaliyeed guriga deganaa ka soo gaaray ma jiraan hase yeeshee waa falal amni darro oo dhacay ciidamada amaanka ayaa goobtii ku baxay gurmad ayaa loo sameeyay nasiib darro gacanta laguma soo dhigin qawaarijtii sidoo dhumaalaysiga meesha u dhigtay laakiin qaraxaasi wax dhibaato ah oo uu geystay dadka u geystay ma jiraan marka laga reebo burbur uu gurigii lagu xiray soo gaarsiiyey degmada hodan 26kii bisha Oktoobar 2026 ayaa isna dukaankiisa dhexdiisa ayaa suuqa mooska laba qof oo basoolad ku hubaysanay waxay ku dhaawaceen qof ganacsada ah oo baqaarkaas mooska lahaa kana ganacsanayay
ايغونا غوبتي اي كبحصدين وجيدودنا waxay ahayd inay qofkaas dhibaato weyn gaarsiyaan isla markiiba ciidanka amaanka ayaa u gurmaday qofkii gurmad ayaa loo fidiyay waana maxay ahayd ee gurmad caafimaad loo fidiyay asay heshay dadkii falka geystay gacanta lagu ma dhigin waxaan rumaysan yahay xogaha ciidamada amaanka ay helayaan in dadka falka geystay aysan ahayn falalkii qawaarijta hasay heshay mar dhaw gacanta lagu soo dhigi doono baaristooda socota degmada xamarsha jablaanta gaheer ayaa 27kii bisha Oktoobar 2023 ee abaar 6dii 46 daqiiqo ayaa balaq waarista kamid ah waxay ku soo dhex dhunteen dad jacab ahaa oo meesha ka ganacsanayay ama ka dukaameysanayay waxayna ku tuureen bamagacmeed ciidamada amaanka oo qaybta roondo ka ahaa ee si qasaaraha aan loo badin oo dad jacab ah waxba la gaarsiinin ayay ku baxsadeen suuqa dhexdiisi ee ayagana haybtooda ee dabagal baa lagu hayaa biidhin ilaahay baari maxkamadda awoodu u leeyahay loo keeni doonaa degmada Dayniile gaar ahaan waaxda gubta ayaa 27kii bisha Oktoobar 2023 waxaa miina lagu xiray sidaas oo kaleeto si dhumaalaysi ah derbiga guriga loogu xiray guriga duganaa qof gudoomiya waaxid ah waxaana ku dhaawacmay waxaa wax ka dhaawac yar fudud kasoo gaaray gudoomiye Laameed goobta kaag dhawaa degmada Wadajir 28kii bisha Oktoobar 2023 abaara 5tii ama 11kii barqanimo ayaa saldhiga degmada Wadajir waxaa lagu soo xiray eedaysane ee lagu magacaabo Maxamed Salaad Culow iyo eedaysane kale oo lagu magacaabo Maxamed Cali Xasan labadaba waxay ku eedaysanayeen in ay dhacayeen ama burcad nimo geysanayeen oo ay dhacayeen dad shacab Soomaaliyeed ama mobile ka dhacayeen maxkamadda awoodda u leh ayaa la waafajiyay ayagana degmada Hoban gaar ahaan 1 Oktoobar 28kii bishii Oktoobar 2023 ayaa 6 saac iyo bar fiidnimo ama saqda dhexe ayaa laba nin oo ku hubaysan qoriga AK waxay dhaawac u geysteen qof da'aha oo marayay ama ku sugnaa xaafadda jaamacadaha deegaanka ceelasha biyaha ayaa howlgallo ay ciidanka sameeyay waxay gacanta ku soo dhigeen dad dhalinyaro ah oo rumaysan yahay in ay yihiin ciyaal weerara oo amni darro ka geysanayay deegaankaas iyagana gacanta lagu dhigay waxaana la waafajiyay maxkamadda awoodda u lahayd degmada Howlwadaad 30 Oktoobar 2023 ayaa abaar 9kii subaxnimo ama 3dii subaxnimo ayaa waxaa isgoyska dabka waxaa ku qarxay gaari haar yar ah oo qof muwaadin ah iska lahaa loogu dhajiyey meeladan wax dhajiska ah hase yeeshee micnuhu ma ahan in meelada meesha loogu dhajiyey gaariga oo lagu soo xiraya goobta soo gaaray sidaas ayaa qarxii ku dhacay gaariga ku qarxay qofkii muwaadinka gaariga iska lahaa ee dadkii la socday ku ag dhawaana cidna wax kuma gaarin wax kuma noqonin degmada Dayniile ayaa sidaas oo kaleeto waxaa dhacay israsaasayn ciidan ku sugnaa goobta degmada ah ayay israsaasayn kala kulmeen ciidan kaleeto siyaabo kala shaki uun lagu micneeyey iyagana waa lagu soo baxay wax khasaara ah meesha ka dhacay ma jirin laakiin in xabad isweydaarsadaahi wax sahlan maahan iyagana laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya kiiskaas iyo kuwii kale oon sheegnay waxaan la waafajin doonaa maxkamadda awoodda u leh shalay 29kii December 29kii Oktoobar 2023 ayaa qof ka tirsan ama shaqsi ka tirsan ciidamada qalabka sida oo 24kii bishii Oktoobar 2023 ku dilay qof muwaadina isgoyska Tarabuun ee degmada Hoban waxa uu baxsaday isku dayay inuu baxsado goobtii uu fal dambiyeedka ka geystay asaya shee xiriir iskaashi iyo isgacansiin ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan booliska dowladda xubnaha dowladda federaalka iyo booliska federaalka ay leeyihiin ayaa dabagal la sameeyay lagu ogaaday in qofka eedaysanaha ay falka ku eedaysan uu baxsad ka yahay meeshii uu falka ku geystay isla markaana uu socday gobolada dalka waxaa warbixinta oo lala wadaagay booliska dowlad goboleedka dhammaan booliska dowlad goboleedka dalka ayaa waxaa markiiba sadexdaga uga soo jawaabay booliska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug kuwaas oo gacanta ku soo dhigay eedaysanihii oo marayay deegaanka Mareergur oo u dhow magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud eedaysanihii falka ku eedaysanaa gacanta ayaa lagu soo dhigay isla markiiba waxaa lagu soo wareejiyey ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan hoggaanka baarista dambiyada CID iyo saldhigga booliiska degmada Hodan ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo ahaa meeshii uu falka ku geystay isagiina gacanta hay'adda ammaanka ayuu ku jiraa waxaana ku socota baaris sida ugu dhaqsiyaha badanna maxkamadda awoodda u leh
ayaan horgeynayna si looga waafajiyo falkii uu hore u kacay degmada Talaax. Degmada Holland gaar ahaan waaxda Talaax ayaa taariikhdu markay ay 29 bisha October 2023 waxaa bamba lagu tuuray guri uu deganaa Cornell ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bamba gacmeed ayay qawaarishtu iyagoo isku soo dhigay dad shacab ah iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo goobta ka adeeganaya waxay ku tuureen bamba gacmeed isla markaana isticmaalayay bajaaj waxayna ka baxsadeen goobta. Wax khasaare ah goobta kama dhicin. Iyagana biitna Ilaahay Baari sida aanu xogaha iyo warbixinada aan helayno ku haysano waxaan rajaynaynaa dhawaan in aan maxkamadaha awoodda u leh shacabka Soomaaliyeed uu soo bandhigno. Dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, dowladda xubnaha ah, dowladda federaalka ah dhammaantood waxaa ka socda howlgallo aad ogtihiin in gulufka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay horkacayaan lagula dagaalamayo khawaarijta dalkana lagu xasilinayo meel fiican marayo. Inta badan howlgalladu aad bay u socdaan. Howlgallada gudaha dowlad goboleedyadaasi ammaanka iyo xasiloonidu aad bay u socdaan. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa sidaas oo kaleeto wuxuu ka hortagay booliska Soomaaliyeed ee booliska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee ciidanka booliska waxay ka hortagay ee baraago laga qodayay deegaanka hoos yimaada magaalada Cadaado kaas oo ka dhalan karaan isku dhacyo qabiil ama dagaal beeleed ka dhalan karaan ayaa booliisku ka hortagay. Deegaamadii baraagihiina waa la duugay si aysan dadkaasi isugu dhicin. Camaaro saas oo kaleeto ayaa maleeshiyaad beeleed israsaasiyey waxay dhibaato soo gaarsiiyeen ama ku dhaawacmay wiil yar oo 14 jir ah isagana hay'adaha amaanku ay ku baxeen. Dhanka kale wax dagaal beeleed oo dalka ka socda ahi ma jiraan. xaaladda ammaan nabadgelyo midda caafimaad iyo midda maxaa la yiraahdaa cimilada dalku aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan ugu talagalnay in aan si guud ummadda Soomaaliyeed ugu siino dhacdooyin. Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Blas, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $50. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shuba $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Blas waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 240 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.